walaalayaal maanta xogaa waa naxsanahay waxaan la naxsanahay waxa weeye tirada sii kordhaysa ayaan aada uga naxsanahay iyo walaalaha aan maalin kasta soo hor istaagayno oo aan waxba naga maqlayn oo aada moodidba inay adiga kugu xumaynayaan saasaan u qaataad laakiin marna saas isdhihi maayo marna niyad jabi maayo ummaddeeda inaan u shaqeeyo oo aan usoo istaagno oo wax u sheegno waa waajibna saaran intaas haddaan ka soo gudbo waad aragteen maantay dhimashadiina waa korortay tiradii dadkii u cudur ku dhacana waa korortay haddaba inaan nambar tirino maalinwoodna waa ku celinaya inaan nambar tirino maalin kasto wax danaho noogu jira male baabuurkii waa inaan inta istaajino gadaal usoo celino markaasaan guulaysanaynaa su-aalaha laysla dhex marayo ah goormee covid waaba dhammaaday covid goormee dhammaanayaana covid waa iska dhammaanaya goor u dhammaanaya laakiin waa mar aanu dhibkiisa uu nagu batay hadduu hadda sidaan kusoo socdo laakiin haddaan arrimo yaryar samayno oo muhiima aan samayno covid dhibkiisa waa naga yaraanaya arrimahaas maxay yihiin waxa weeye inaan kala durugno inaanu maaskarada qaadano oo aan kor ka saarno gacnaha hadii jeer inaan saabuun iska dhaqno taataabashada meelaha taataabanayno aan joojino in dadka waayeelkaa si gaara looga fekero shalana warkaas waa bilaabay maantana waa ku celinaynaa waayeelku nagama go-o waayeelku waa aabayaalkii iyo hooyooyinkii qarankan weeye maanta jira in marka aanu xurmo u muujino oo aanan cudurka u gudbin waa muhiimay annaga dhannoota oo maxaa taasa markaan saas leeyahay dhallinyaradii aan la hadlayaa oo dhallinyar maxaan kala hadlayaa dhallinyar adu waa shaqaysanaysaa waa ordaysaa laakiin markaad gurigaaga ku laabato taxadar badan samee gurigaaga markaa ku laabato xaaskaaga iyo ilmahaaga ka fogo horta marka hore gacnaha iska dhaq adoo maaskarada qaba gurigaaga gal gacmaha iska dhaq haddii dharkaas aad sidatay maantay aad inta meel gaara ku tuurto adiga dhan isdiyaariso dhar kale aad gashatid ka sifeec markaas ilmihii adoo maaskigaaga qaba kuusoo dhawaadeen habka ku siiyeen ya xaaskaaga markaa la hadal laakiin adigoo maanta odhan magaaladii xamar inta adoo qasahayay bas saarnaa bajaaj saarnaa meel walba saarnaa aada tidhaahdid gurigeen la aadhayaa aabbaan hab siinayaa hooyaan hab siinayaa haddaba ogow intaba khatar bay ku jiraan intaba khatar ay ku jiraan khatartaasna adaa gaarsiiyey adna ma jeclid inaad gaarsiisid marka aqoondaro yayse kuu geyn intaas waxaan rabaa inaad dhagahaaga furtid si fiican warkaas u maqashid kadibna aada howlgashid oo ku howlgashid inaad badbaadisid gurigaaga inaad badbaadisid deriskaaga inaad badbaadisid walaalayaal waa shalay waxaan arkay maasha allah ilaahay khayra siiyo dad tiro badan oo maskigii qaybinaya oo dadka siisiinaya hadda maanta hore waxaad inteena yartaha sidata waxaan dhihi jiray idinkaa korona ahay hadda maanta annaga dhan inaan korono wada noqono oo aan maskala wada gashano anuu raalliyanka ah annaga dhan inaan korono noqono magacaas daartina wada siiya laakiin aan dhammaanteen gashano askari hadduu yahay aan gashano shaqaale hadduu yahay aan garsano ganacsade hadduu yahay aan garsano gaari gacan mid wada aan garsano bajaaj aan gashano dhammaanteen haddaan gashano cudurkii waa joojinaynaa baabuurka markaas breeguu yeelanhayaa waxoogaa wuu hakanhayaa haddaan marka intaas kala fogaashihii kusii darno waa kasii fiican yahay haddaan waalidkii aan ka dheeraanana dhimashada yaraanaysa sida hadda caafimaadku noo sheegeen oo isla martini laga sheegay 900 ka badani dadka dhintay waa dad waayeela laakiin cudurku wuxuu ku dhacay 50% waa dhallinyaro hadda markaa dhallinyaro ogow adiga boqolleyda markaan fiirino heer saraad tahay adiga wey marka waxa wax gubinaya hadda dhallinyaradu waa ubaxii qarankaa weeye waa aabayaashii berito waa wadanku maanta dadku ku tiirsan yahay maantay xataa madax waxaa noo anaga dhallinyaro yaa marka dhallinyaradu waa tiirarkii dhammaa oo qaranka daafacayay oo qaranka horumarkiisa ka shaqaynayay oo qaranka u dhaaranayay weeye hadda dhallinyaro haddaad idinkuna naga dhimataan mana anfacayso billaa caleyk dhammaanteen aan isbaadbaadinno dhammaanteen aan gacanta isqabsanno oo dhammaanteen aan u istaagno sidaan covid-19 waddanka uga saari lahayn sida la sheegaya waad ogtihiin mortalitygeenu 5% maraysa maanta inay kor usii kacdaan umaleynayaa kadib aan xisaabin doonaa 5% maraykanka ayaa maraya nalaka tiro badan nalaka awood badan haddaanu gormee marka 5%ga horaan usii dhaafaynaa haddaana waxba qaban 5% waa dhaafaynaa
10 aan gaarina 20 aan gaarina adduunka dhan markii mortality ga la isku daro waa ka sii kormareyna marka hadda saas garmaahan mana naqabato dhagaha fura dhagaha fura dhagaha fura oo waxa la idin leeyahay la qaato wa taciyaha udunun waaciya ay ilaahay yiri warwaanadan idinka unba anaga dhama isku badbaadinayna nafteena iyo nolosheena iyo mustaqbalkeena iyo ku jira walaalayaalo oo misana walaalayaalo oo misana walaalayaalo dhagaha fura oo waanada la idin leeyahay qaata waad arkaysaan maanta miidiyada dhamaa wadanka jirtay iyo adduunka jirto dhan maanta waxay ku wajahan tahay COVID-19 cudur la yaqaano maaha waa cudur cusub waa cudur xataa difaaci dadka waad ogtihiin qofka qaba qofka ilmaha yarka ku dhaco ku dhacdo maxay ahayd shadeecadu ku dhacdo markuu ka reysto difaac badan u leeyahay mar dambe soo mari mayso kani maahan waa ka gedisan yahay weli lama yaqaano suu xaalkiisu yahay weli lama hayo dad yari inta ka reystay cabsi ma jirto adduunka dhamaan waa aragtay waa kala xirmay diyaaradii waa istaageen baawurtii waa istaagtay isku socodkii dhammaa waa istaagee ganacsigii waa istaagee dowladii waaweynaa dhaqaalahooda hoos u dhacay annagu hadda awalba masaakiinaan hayna haddaan intaas ka sii darno waxba annaga noo hari maayaan marka ilaahay baan leenahay ilaahay waana daafacayaa baryahan badinaynaa ilaahay waana daafacayaa insha allahu meel cidlaa nooga tegi maayo haddana laakiin aan hasheenni dabran.